dhalinyarada ku dhaqan gobolka Sanaag oo dhawaan abaabushay sidii ay dhalinta gobolku uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta iyo caawinta dadka ay abaaruhu halaakeeyeen ee gobolka Sanaag ayaa waxay bilaabeen madalo lagu kulminayo dhalinyarada dalka iyo dabadiisa iyo sidoo kale dadka iyagu jecel caawinta dadkooda baahan waxaana natiijadii ka soo baxday deeqihii la uruurshay oo noqotay 150 qoys raashin kaafi kara muddo bil ah booyado biyo iyo sidoo kale gurmad caafimaad oo bilaash laga fuliyay deegaanada dacawo sanjic iyo deegaanka kaliya qaac oo dhammaantood ka tirsan bariga bartamaha iyo galbeedka gobolka Sanaag goobtii lagu kala dirayay deeqahaasi oo ahayd magaalada Ceergaamana waxaa ka hadlay maxamed maxamuud xasan iyo cabdinaasir axmed xaaji aadan oo faahfaahin ka bixiyey qaabka deeqdaasi loo qaybiyey waxaanu halkan u taaganahay inaanu wareejino ama aanu qaybino deeq runtii annagu talagalay dadku abaaruhu saameeyeen annagoo ah dhalinyaradii gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaabo waxaanu istusnay markii xaaladda abaartu ay ka soo dartay oo yacni dadkii xoolihii baxeen oo dad badan naftoodii halis gashay su'aal baan isweydiinahay dhalinyaradu door ma ku leedahay waxaan yacni kaga qayb qaadato xaaladda abaarta taagan jawaabta noo soo baxday waxay noqotay haa waliba door aad u weyn hadday noqoto mid dhaqaale hadday noqoto mid wacyigelineed waxaanu halkan ka bilaabaynaa howlgal lagu taakulaynayo oo lagu caawinayo 150 qoys oo ah dadkii abaaruhu dhibaateeyeen ee ku xoola waayey 150 ka qoys waxay kala yihiin 3 deegaan oo kala ah dawaco kaliya qaac iyo sanji waxaanu u direynaa raashin isugu jira bariis saliid daqiiq iyo timir sidoo kale waxaanu u direynaa biyo sidoo kalena waxaanu u direynaa koox ama tiim dhakhaatiir ah oo ilaa 20 iyo ka kooban oo dadka xaaladooda caafimaad soo baadha oo soo daraasa waxaanu waxa ku xulanay baahida jirta si ay u kala baahida badan yihiin maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlay goobta deeqdaasi lagu kala dirayay ayaa soo dhaweeyay kuna amaanay dhalinyarada ay sababshay caawinta dadkooda waxaan ku dareynaa oo kale haddii ay sababsheen oo islaadeen wuxuun ku tallaabsada aad iyo aad umaasantihiin anasiin dhalinyaradii degmada Ceergaabo amaasantihiin halkaa ka wada sidoo kalena qaar ka mid a dhalinyaradaasi waxay deeqihii layska soo uruurshay ka qaybiyeen deegaanada sanjic kaliya qaac iyo sidoo kale deegaanka dacawo oo ka tirsan gobolka Sanaag iyagoo qaar ka mid a deegaanadaasina ka fuliyay adeeg caafimaad iyo dawooyin bilaasha waxaan ku sugannahay sanjic annagoo mas-uul ka ah dhalinyaradii gobolka Sanaag iyo dhammaanba dadkii abaaraha taakulaynta ka geystay waxaanu ku qaybinay 50 qoys raashinkoodii halkan waxaanu maanta aanu ku gudoonsiinay raashin isugu jira dadkaas waxa weeyaan wadadkii ay xoolo ka baxeen dawaco halkan waxaanu keenay annagoo ka soconaa dhalinyaradii gobolka Sanaag ee abaaraha u ururisay lacagta waxaanu keenay booyad biyo ah iyo 50 qoys oo waxa weeyaan raashin aanu 50 qoys ugu talagalay halkan waxaan kula kulanay dad aad u badan oo qiyaasi tiradu noqonayso waxaad 393 oo ka cabanaya xaalada caafimaad oo kala duwan oo ay ugu badan yihiin caruurta marka laga hadlo maxay tahay ugu badan duriga iyo shuban dadka waaweyn iyo waxa ka cabanaya xaalada kala duwan ka mid yihiin dhiigkarka maxay tahay rheumatismka maxay tahay infectionka raaxadaasan daweyninay runtiina maxay tahay dadkaas dhammaantood waxay heleen daawooyinkii ku munaasabka ahaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahad celiyey deeqihii la soo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii deeqahaasi la gaarsiiyey oo dhankooda sheegay inay baahi weyn u qabeen gurmadkan maanta loo keenay deeqda inamadaas noo keenaan waa ku shukrina ilaahay alxamdulilah rabbil caalamiin oo mahad celinay bay noo keeneen dawooyinkan iminka oo dadka iyaga reer miyiga dadka deeqdana soo gaarsiiyey waxaanu ugu mahad celinaynaa waanuna u baahnayn waanuna ku faraxnay raashinka naloo keenay ilaahay dhacama shifaha nooga dhig wixii keenay inaa ilaahay waalidiintoodii haw durduriy dhalinyarada reer gobol Sanaag ee noo keentay deeqda soo gaarsi waa ku mahadsan yihiin 100% ku mahadsan yihiin si fiican oo tartiiban oo bixiya mar labaadna waa rajayn ilaahay inuu nagu soo celiyo deeqda dadkiina soo gaarsiiyey xoolaha ilaahay mahad baanu u celinay mahad baanu u celinay annagana dhacama shifa dhalinyarada noo keentay maanta deeqda noo keentay ilaahay cimrigeeda ha raajo ilaahay cadowgeeda ha jabiyo annuna waa baahraynu naf baan haysay waa markii u horreysay ee dhalinyaro noocan oo kale ay ka damqadaan isla markaasina ka tashadaan sidii ay dadkooda u caawin lahaayeen cabdiraxmaan axmed ilsardar magaalada Ceergaabo